yapacağım. Munir, keske yapacağım. Maanta odiga buxooyo weena buxooyo maanta safar ah marka loo soo duceeyo asxaabta saaxiibkeena waxaa leenahay safar salaamo adoo nabad ah soo laaba waaw asxaabta ii wara masiitiin intay subax u tahay subax wanaagsan intay habeen u tahayna habeen wacan intay galab u tahayna galab wacan aan ila asxaabta waxay nii tahay wacan maanta waa la igaaday rank weyna lagu sameeyey waxay u sameeyey saaxiibkay munir kaale munir waa maxaa niyo saxaw maanta saa igaad saxaw saxaw safarka aan dirida waa ay ana waxaan la jiro soo rasmo ee maxamed isku sheegay miya kiis ku sheegay ma tikidki online ka goosa u maleena tikid online laga gooyay meeshaan yurub waa online ma xafiistaki wax mid tagmi jirtay yaa waniga waan gaad anaga sharciyaal lehno u gaaday soo bax loon dhaybaagadeeda saa u wato u jeedin saariin waa safar la ciyo waxa waa hindhaa xataa dhafar aan naga muuqdo xalay dhana dhafare asoo ii hurdo dhameysta saak soo bax loo dhaa bismillah rad buula wal isiiye diyaarada hoosteeda fadhiya waiting ke waa jooga ma dhihi karaa maya marka waxa waa in la baxo waaye meesha loo socdiya ku sheegaye ay laska